bismi illahi raxmaan iraxiim halkani waa telefishinka caalamiga universal stuudioha ku yaala magaalada london daawadayaal waa maalin qamiisa toddobada sebteembar labada kun iyo sadex iyo labaatanka wararka caalamka qodobada iminka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga universal aad ka dheehan kartaan waxaa ka mid ah wadanka rusia ayaa weerarba-aan ku qaaday suuq aada looga dukaameysta oo ku yaala dhinaca koofureed ee dalkaasi ukraine halkaasoo toddobaiyo toban ruux ay dhinteen dad ka badan todobaatanna ay dhaawacmeen dhiiladani waxa ay ku sheegtay ukrein in lala beegsayo dad rayidan waxba galabsan oo suuq weyn iyo dukaamo kala duwan iyo farmashiyeyaal ay ku yaalaan arintaasi waxaay ka dambeysay weeraro maalmihii ugu dambeeyaba u dhexeeya labada dhinac seloniski waxa uu sheegay inay tahay weerar bahalnimo ah oo aan loo aabayeelin dadka rayidka ina tahay dembiyo dagaal oo rushia ay ka gelaysa bini aadamka dhinaca kale warar ayaa jira sheegaya in dowladda romeniya ay shaaca ka qaaday in dalkeeda ay gaareen amaba laga arkay ee burbur darooniska diyaaradaha ay rushiya ku weerartay goobo kamid a waddankaasi ukraine taasoo qaarkeed burburkii uu gudaha u galay wadankaasi romania markii hore saraakiisha romaniya uma aanay qaadan in arrintu ay jirto laakiin baaritaan wasaaradda gaashaandhog ay samaysay ayaa lagu ogaaday kadibna romaniya maamulayaasheeda iyo madaxweynahooda waxay ku eedeeyeen rushiya inay ku xadgudubtay nidaamka dunida iyo weliba madax bannaanida dalka romania romeniya waxa ay ka tirsan tahay gaashaanbuurta reer galbeedka ee naata ee dhinaca milatariga iyadoo xogeyaha guud ee gaashaanbuurta neto jenes stoltemberg uu shaaca ka qaaday in darooniska burburkiisa ku dhacay romeniya oo naate ka tirsan aan loo fasiran karin weerar si toosa ay raashiya usoo qaada laakiin kama ay noqon karto dhinaca kalena raashiya looga fadhiyo mar walba inay ilaaliso nidaamka caalamiga ah iyo qawaaniinta waxaa u degsan guud ahaanba neto waddan ka mid a haddii dhibaato loo geysto inta kale inay weerarka ka qayb gasho lagu goobto dalka markaas dhibaatada u geystay xubin ka tirsan gaashambuurta neto dhinaca kale magaalada kiyef waxaa booqasho aan lasii sheegin shalay ku tegey xogayaha arrimaha dibadda amerikanka antony bilinkan oo la kulmay madaxweyne saloniski kalena hadlay xiriirka u dhexeeya labada dhinac isla markaasina qalinka ku duugoo ballan qaaday adduun gaaraya hal bilyan oo doollar oo ah dhinaca milatariga kaalmadeeda iyo weliba dhinaca rayidka lix boqol lixdan iyo shan milyan oo kamid a lacagtaasi waxaa loo qorsheeyey in lagu iibiyo gantaalada kala duwan iyo weliba kuwa meelaha fogya meelaha dhexe iyo weliba meelaha gaagaaman <imitation> lagu weerari karo taangiyada kala duwan iyo guud ahaanba hubka la doonayo ukrain in lagu taageero madaxweynaha dalka yukrain saloniski waxa uu sheegay inaanay cidlo joogin oo taageero badan ay haystaan sida maraykanka laakiin uu ka digay cabsina uu ka muujiyey saloniski xilliga qaboobaha ee soo socda dhowr bilood kadib inuu arkayo xaaladdu inaanay qumanayn laakiin haddana uu u arko saaxiibo badan inuu dunida ku leeyahay weerarka ukrein lagu qaaday waxa uu bilowday afariyo labaatankii february ab kun iyo abayo abaatan wixii markaa ka dambeeyena looma aabo yeelin walow bilihii ugu dambeeyey ilaa june ukrein lafteedu aanay sahlanayn oo weeraro cirki iyo dhulka ay ku hayso dalka rushiya oo weliba si aada dronsk ay u adeegsatay waxyaabo badanna rushiya ay ka baabi'isay wararka ka imanaya dhinaca dalka hindiya iyo dalhi oo ah meesha lagu martigelinayo shirka g n ee sabtida ee xadda ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda indiya uu sheegay jina ka baaqsashada madaxweynahooda s jinbin uu ka baaqsanayo shirkaas inuu ka qaybgalo delhi inaan loo fasiran karin wax cusub oo ay wax aadiya iska tahay wasiirka arrimaha dibadda indiya waxa uu sheegay walow labada dalee hindiya iyo jhina aanay isku wanaagsaneen oo xurguf dhinaca dhulka ay ka dhexayso haddana ay ka duwantaho ay ku haboon tahay in meelaska dhigo arrintaasi oo loo hiliyo nidaamka guud ee dhaqaalaha dunida oo laga wada hadlo sanadkiiba mar arrinkaas waxaa kaloo isaguna ka hadlay dowladda mareykanka oo dowladda jhina u sheegtay inaanay shirka cadqaladeyn oo madaxweynahooda s jimping uu shirka ka qaybgalo si markaas adduunka u wada gaaro horumar xagga horumarinta dhinaca dhaqaalaha xagga kawadahadalka isbeddelka cimilada xagga deymanka in dadka laga hafiifiyo iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan guud ahaanba caalamka waddamadan iyaga ah ee g ni inta badan waxaa isu yimaadan ra-iisul wasaarayaasha iyo madaxweyneyaasha dalalka sagaal iyo tobanka ay ka kooban tahay iyo midooda yurub waxaana la aasaasay kun sagaal bqo sagaashan iyo sagaal wixii markaa ka dambeeyaba mar badal ayaa lagu qabtaa oo madaxtinimada haya taasoo loo fasirtay boqol kiiba siddeetan iyo shan in dadka dunida amaba ganacsiga dunidu uu yahay mid ku tiirsan dalalkaas labaatanka isu tegey isla markaasina waxa ay rajaynayaan in wax badan la qabo karo haddii si daacada laga noqdo kulamada la isugu yimaado oo go'aammada ka soo baxa ay noqdaan kuwo markaasi la meelmariyo dowladda hindiya ayaa ahayd marka la fiiriyo sanadkan isaga ah tan iyo shirkan intii la gaarayey madaxtinimada g n iyadoo marka shirka uu qabsoomo sabtida iyo axadda wixii ka dambeeye loogo'aamin doono waddanka meertada madaxda ka noqonaya waddamada g n amaba kooxda labaatan wararka ka imanaya magaalada libervill ee dalka gabon waxay shaaca ka qaadeen in afhayeen u hadlay militariga talada la wareegay toddobaad ka hor ay sheegeen in laga sii daayoy xabsi gurigii madaxweyne cali bongo oo loo fasaxay inuu dabadda aadi karayo ama dalka dabaddiisa si uu isu soo doweeyo tan iyo maalintii ay qabsadeen dalka wixii ka dambeeye guriga ayuu ku jiray kama aanuu bixi karin cali bongo waxaana loo arkayay in la dhammeeyey nidaamkii kontan iyo shanta sano qoyska reer bongo ay ku haysteen waddankaasi gabon laakiin markii militariga uu qabsaday ninka layidhaah pryce nagwema oo ka tirsanaa ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada isla markaasina ay isku hayb yihiin ama isku qolo yihiin qoyska reer cali bongo ayaa mucaaradku waxay u fasireen inaan meesha laga saari karin reer bonga inay ka baxeen oo weli ay ku lug lahaan karaan hogaaminta wadanka gabboon jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo midooda yurub ayaa cambaareeyey markii milatarigu ay la wareegeen gaboon oo ay ku sheegeen arrintaasi inay tahay mid dimuqraadiyadda ka soo horjeeda waddanka kale aada uga xumaaday waa dalka faransiiska oo horay isaguo u gumaysan jiray laakiin dunida kale waxay ku baaqday in nabadda iyo dimuqraadiyadda loo hiliyo ragga militariga ee nagwema uu hogaaminayo ee dalka gaboon waxay sheegeen dimuqraadiyaddii jirtay inay meesha ka saareen inay u diyaarinayaan dalka doorashooyin xor a isla markaasina dimoqraadiya laakiin aan la sheegin wakhtiga ay dhici doonaan ninka isaguo hogaamiyaha ka ah mucaaradka isbahaystay ee lagu magacaabo alberto onde oza ayaa isaguo cabsi ka muujiyey iyo culays milatariga markuu eegay oo uu sheegay wax badan milatariga gabboon inaan laga filan karin waddanka maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay rag ka tirsan kooxaha kurmadka degdegga ah ee lagu magacaabo r s f ee dalka suudaan ka dagaalamo tan iyo shan iyo tobankii bishii abril wixii markaa ka dambeeyey milatariga iyo ragga r s f ayaa isfara saaray taasina waxa ay keentay kumanaan ruux sudan inay ku dhintaan ilaa afar milyanna ay barakacaan dhibaato xooglihina ay dhacdo laakiin amerikaanka ayaa afar iyo labaatankii saacee ugu dambeeyey waxa uu soo saaray qoraal oouu rag ka tirsan r s f uu ku tilmaamayo inay yihiin kuwo gaboodfal iyo dhib gaystay dadkana laayay sidaasina ay tahay cunaqabateen in lagu soo rogo hanti meelay u taallaba dunidana in markaa laga joojiyo ninka lagu magacaabo cabdiraxiin dagaalo oo ah ninka la dhashay ninka madaxda k r s f ayaa la eedeynayaa oo la sheegayaa walaalkii iyo isaguba dhib xoogle inay geysteen isagana si gaara liiska loogu daray galbeedka darfuur oo ka tirsan suudan oo dhib badani hore uga dhacay ayaa iminkana waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan jumca in isagana liiska lagu daray oo la yidhi dhib xoogle iyo dil iyo boob iyo kufsi iyo dhibaatooyin badan ayay ka geysteen galbeedka darfuur ee dalka suudaan raggan iyaga ah ayaa waxaa jira rag kale oo lala xaglinayo howsha inay kala qayb qaateen laakiin liiskaasi iminka aanay ku jirin jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo guud ahaanba ururka midooda afrika waxay ku baaqayaan dalka suudaan kooxahoodu inay nabadda u hiliyaan oo dhowr jeeroo la isku dayo xabajoojin suurtagal inaanay noqon afrikaanka iyo weliba qolyaha kale ulurada caalamiga ayaa ku baaqay dhowr jeer in nabadda loo hiliyo laakiin taasi suurtogal ma noqon dhinaca kale wadahadal ayaa jiray magaalada jiddo hore loogu qabtay oo amerikaanka iyo sacuudigu garwadeen ka ahaayeen laakiin labada suudan arrintaasi marka la fiiliyo kooxaha isku haystaa ay ka biyodiideen maalmihii ugu dambeeyena hogaamiyaha cabdulfataax burhaan ayaa waxa uu tegay dhowr wadan oo ay ka mid yihiin south suudan iyo dalka masaarida isagoo u arka xiriir dhow iyo wadajir inay leeyihiin waxaana uu sheegay south suudan inay kaalin fiican ka qaadan karto dibu heshiisiinta iyo nabad in lagu soo dabaala dalka suudan maadaama ay wada dhasheen wax badanna ay iska og yihiin dowladda u k ayaa shaaca ka qaaday in calooshoodau shaqaystayaasha raashiyaanka ee lagu magacaabo wagner lagu daray liiska argagixisada durida arintan ayaa u k waxa ay ku tilmaantay inay dhib xoogla ka geysteen meelo badan oo ka tirsan dunida sida waddanka ukrein oo dadka rayidka ay baabi'iyeen wagner hadday yihiin iyo qaaradda afrika meelaha ay ka joogaan maali iyo afrikada dhexe oo dhib badan ay ka geysteen iyo xasooq u k waxa ay sheegtay in wagner ciddii taageerta iyo ciddii buumbuunisa iyo ciddii xayiisiiis u samaysaba ay dembi mudan doonto maadaama liiska argagixisada lagu daray arinkan waxaa si gaara uga dhawaajisay haweeneyda arrimaha gudaha ee waddanka u k suwella baferman oo sheegtay wagner iyo kuwa la xaalaaba inay dhib badan mudan doonaan haddii arrintaasi ay ku dhaqaaqaan fikirkan waxaa iyaguna qaba xisbiga leyborka oo ah ka ka soo horjeeday xisbiga konservatifka ee talada haya ee u k oo sheegay wagner inay yihiin qolo loo arkayo qawilisato dadka dhibaato xoog la ogeysatay wagner laba kun afar iyo toban ayaa la aasaasay wixii markaa ka dambeeyana rag lagu shaqaystay ayay ahaayeen inta badanna ciidankooda waxa uu ka tirsan yahay dadka soomaalidu ay ku tilmaanto inay nolosha ka dhaceen oo xabsiyada ka soo baxay iyo kuwa kale ee loo arko qawilisato inay yihiin oo lagu holin karo meelaha dibaddaana looga shaqaysto madaxweynihii hore ee dalka maraykanka donald j trump ayaa dacwadda gorgia waa gobol ka tirsan dalka maraykanka ee ah midda uu ku diiday in doorashadii dhacday laba kun iyo labaatan ay ahayd mid uu bayden ku guulaystay dhinaca kalena codad laga haya isaga iyo sagaal iyo toban ruux oo kale oo georgia uu ka codsanayo in codad loo xado si markaa uu u guulaysto laba kun iyo labaatan waa uu tegay dhowr jeer maxkamaddaas laakiin <laughs> iminka waxaa laga dhawaajiyey oo garsoorayaasha ee dacwad ogayaashu ay sheegeen in maxkamaddaasi ay qaadan doonto ilaa iyo afar bilood oo soo socota waxaa la maxkamadeynayaa waa donald jy trump madaxweynihi hore ee mareykanka iyo sagaal iyo toban kale oo maalin dhoweed falton count halka lagu magacaabo waa xabsi weyn oo ku yaalla georgia ay tageen oo ay iska xaadiriyeen oo ay sheegeen wax dembiyey inaanay lahayn laakiin lacago ay dhiibeen markaasi ay dabadda ku joogi karaan oo damiina maxkamadda ayaa la filayaa marka ugu horreysa inay bilaabato saddex iyo labaatanka bisha oktoobar ee soo socota dhowr maxkamad ayaa jira oo kala duwan oo donald j trump loo haysto oo qaarkood ay ku beegan yihiin xilliga madaxtinimada doorashada loo tartamayo iyo qudbooyinka iyo doodaha isagoo weliba sheegay inuu rafcaan ka qaadan doono si uu u kala fogeeyo xilliga doorashada iyo ololaha iyo xilliga uu iska difaacayo dembiyada kala duwan ee loo haysto markana daawadayaal waa arrin la yaab leh oo inta badan marka ay dadku maqlaan ay aad ula yaabaan gaar ahaanna wadamada horumaray marka laga maqlo la yidhaahdo dayacaadda noocaasiihii maxay tahay waa dalka new zealand sanadku waa laba kun iyo labaatan gabarh da-da labaatanaadka ku jirta ayaa bilo dhammaysatay laakiin aan caadi u dhali karaynin kadibna dhakhtarka waxaa la geeyey oakland city hospital oo ku yaalla magaalada oakland ee dalka new zealand dhakhatiirta iyo kalkaaliyaasha waxay go'aansadeen gabadha in la qalo si looga soo saaro canuga caloosheeda ayaa la jeexay kadibna dhinacyada ayaa laga geliyay qalab loogu talagalay caloosha inuu kala hayo inta canuga laga soo saarayo taasi waxa ay dhacday markii canugii laga soo bixiyey ee ay ahayd in dib loo talo in labadii bahal amaba labadii qalab ee labada dhinac ku kala jiray mid ka mid a laga soo bixiyey laakiin kii kale gudaha looga soo tegay waxaa lagu sheegay dhakaatiirta iyo kalkaaliyyaasha ay ku sheegeen inuu la egyahay saxanka cashada amaba diinar blate waxa lagu magacaabo gabadhii waay iska soo tagtay xanuuno badan ayaa qabtay hal sano iyo lix bilood oo ah siddeed iyo toban bilood ayaa saxankaasi waxaa la eg ama walxaha la ege ay ku jireen caloosheeda si kasta ayay dhakhtar utagtay keeda gaarka iyo kuwo kaloo barivida waxaa la saaray raajo intaba laguma ogaan laakiin akhritaankii sanad iyo bar kadib ayaa ct skan la saaray kadibna la arkay qalabka gudaha oo looga soo tegay ee lagu magacaabo reactor waxaa loo yaqaano oo ah qalabka loo adeegsado marka la qalayo dumarka iyo dadka kaleba dib ayaa loo qalay kadibna laga soo saaray halkaas ayaa xanuunkii gabadha ku daayey laakiin maamulka sare ee isbitalka iyo qolyaha caafimaadku cambaareyn xoog leh ayay soo jeedinayaan iyadoo weliba madaxa u qaabilsan wadankaasi new zealand dhinaca caafimaadka iyo weliba dhinaca dadka markaas lixaadkood aanuy dhammayn waa haweenay lagu magacaabo mcdowel ay sheegtay inay aada uga xun tahay in dunida horumartay iyo technolojiya iyadoo la haysta dayaacaada noocaasi ay ka dhacdo isbitalka mida isbitaalada waaweyn ee ku yaalla oakland haweenaydaasi mcdowell waxaay sheegtay inay markii labaad tahay oo qof bini aadana calooshiisa looga tago isla magaaladasi shay iyadoo qofka kalena looga tegay suufka qalabka uu ku xiran yahay ee lagu qaado waxaa loo yaqaano sambalka amaba marka qofka la eegayo xaaladiisa ee la eego oo markaa la tijaabiyo oo isagana qof looga tegey ninka isagu madaxda ka ah guud ahaanba isbetelka dhibaatadu ay ka dhacday oo lagu magacaabo marke shabard ayaa ka bixiyay raaligelin xoogle iyadoo baaritaan xooglihina uu socdo maamulayaasha wadanka new zealand iminka sidii gabadha looga saaray qalabkaasi ma aanay caddaynay kamana hadlin xaalkooda gabadhana magaceeda lama soo bandhigin iyadoo arrimaheeda gaarka ah la ilaalinayo waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba arinkaasi iyo baaritaankiisii sababta keentay iyadoo dhakhtarka kalliinka iyo afar kaalkaaliyyaalah iyo qaar kaloo weliba la shaqaynaya ay joogaan in dayacaadda noocaasi ay dhacdo oo qof qalabka intaa le-eg looga soo tago weliba uu ku jiro hal sano iyo bar dhakhaatiirta kalena ay markaa iyaga laftooda ogaa waayaan caalamka way ka dhacdaa inta badan hrumaraykuwaan horumarina iska badao qalabka fiica ahawaxaanadaba rajannaguudahaamba dhakaatiirteena soomaaliyeed ee af soomaaliga ku hadlaysa inay ku dadaalaan fahmayana luqada aanu ku hadlayno inay iska eegaan intii karaankooda wiii dayacad iyo dhibaataha wiii horeba waa dhaceen aa yintaayaa kusoo gabagabeynna wararkii caalamka ee nivrsal oo ah wararka caalamka waxaad isweydiin kartaan cagta xaajiyiy universal iyo london maxaau diiday wararka somalia waxaad ka dheehan kartaan stuudiyyaaeena kukala yaalla muqdisho iyo hargeysa تاني يقول من محمد أحمد حاجي محمد عقمني جي بهذا ورقي يونيفرسال لندن وحيد الله يهنس مدافين كلمتكين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته